بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسودة بعد سكشن كان و 2.4 وحنكو برنينا ارجندي دياغرامس جانتو سيادة ننكي لغو مغا عبجري ارجندي او سميي مغا عورتسا اوجي دان بقى فهميسان ارجندي و ننكي سو هندسي ان كومبلكس نمبرسكا لو موجن كرو دياغرام مدام اساق او سو هندسي اساق ايا لوغو مغا عدري او حال دحاي چانتوس يدي اما چانتوسكي ارجندي ايا اللاي حدبان نين كان ارجندي وحو اها نين مثماتيشيان او لشاي ودنك اسويس ايو اها سندي او سو هندسي ان كومبلكس نمبركا لوغو موجن كرو diagram ka wuxuu ahaa 1806 ki ayaa u ahaa jende diagram kan waa la isticmaalaa waxa in badan lagu isticmaalaa tubulod position is of zero and polis of a function in the complex plane ayaa loo isticmaalaa oo aadna ku arki doonto qaybtan hadda aan sharxayno example ka ugu dambeeyo iyo example ka kale ee haatanba inoo soo socda ee koowaad tusaale hadii aynu soo qaadano complex number kan oo x plus y i oo kale lagu dhaho ku muuji Argand diagram saa ogtahay graph marka la sameynayo graphka wuxuu iska leeyahay horizontal axis iyo vertical axis graphka marka aad sameynaysana waxa u baahan tahay inaad pointyo haysato pointyadaas oo la isku xirxiray ayaa graphka adiga ku sameynayo pointyada ina haysato anaga bonti hadda ma la siin doonaa bonti nalama siinayo waxaan la siin doonaa kaliya complex number ka wuxuu ka kooban yahay qayb real ah iyo qayb imaginary sa ogtahay qaybta real ka ayaa waxa u qaadanaysa x qaybta imaginary gana waxa u qaadanaysa y complex number walba oo lagu siiyo real kiisi imaginary gisa la israaciyaa ayaga ayaa ku noqonaya bonti ayaga ayaadna Argand diagram ka aad ku muujin doontaa tusaale hadda waxaan haysanaa x plus y i hatta meesha xuruuf baa ku qoran wax number ah kuma qorna haddii la dhaho Argand diagram ku muujiya maxaan dheeleen Argand diagram ma karno inaan wax ku muujino complex number ka lagu siiyo ayaa laga dhaliyaa bar see looga dhalinaa complex number kan lacal haddii uu yahay z1 uu yahay pointigana waxaa loo qaadanaa p1 ayaa loo qaadanaa qaybta realka nambarka dhow halkaas lagu siin doono ayaa x u qaadanay qaybta imaginarygana waxaa u qaadan doontaa y ayagaas haddii lagu muujiyo Argand diagramka x ka qaybtaanu positive ku yahay qaybtaanu negative ku yahay bartaano kale ayuu ku dhacayaa tusaale y-dana kor ayay positive ku tahay hoos ayay negative ku tahay ayadana bartaas oo kale ayaa ku dhici doontaa marka labadoodaba waxay ku wada kulmayaan bartan waay waa qaybta realka iyo qaybta imaginary-ga waay x ka hadhow markii hore waxa la oran jiray ama la dhihi jiray x axis laakiin maanta waxaa lagu magacaabaa real axis ayaa la hawaa y da waxaa lagu magacaabi jiray y axis laakiin maanta waxaa lagu magacaabaa imaginary axis ayaa la dhihi doonaa labadaas ayaa magac ayaa loo kala bixin doonaa waa qaybta imaginary-ga iyo qaybta realka ah labadooda baray ku kulmaan bartana bartaas ayaa loo bixinayaa hadhow marka aad rabto complex number-ada sida example soo socda aad rabto marka aad inaad qorto marka aad barta aad qorto oo kale barta waxaa si toos ah loogu xiri doonaa origin-ka saasaa la dhihi doonaa hadhow waa arki doonaa tusaale marka waxa jirto qaybtan aad ku arki doonto qayb conjugate ah waxaa lagu siinaa complex number conjugate-kiisa in aad samayso ayaa laga rabaa conjugate-kiisa maxaa loo qaadanaa maanta lagu fahmi doonaa conjugate ka complex number lagu siiyo waxaa u qaadan doontaa z oo kor laga saaray star ama xidig kor laga saara waxaad u akhrin doontaa z conjugate ama waxaad dhihi doontaa complex conjugate ayaad dhihi doontaa of z saasa ugu magacaabi doontaa dadka qaarna waxay iska dhahaan z star ayaa la iska dhahaa waan isla fahmi karnaa marka z oo kor star uu ka saaran yahay waxaan dhahaynaa waa conjugate waay
زد أنا كور واحد كسر رينا وزد عادي كومبلكس نمبر عادي أخوي ساسا على قفده مركو حلو آخرين كرا زد كونجوجيت أما كومبلكس كونجوجيت كونجوجيت مرك أرادين يزيد نوعها قيبته إيماجينريجا على مدى إيوذته أبسيط كده قر أنت ما دام إبلاس كنت هاي وحنقول له هاد ماينس أي أي نقول له هاد واي واي إكسامبل كإلا فيل واي إكسامبل كنا 2.17 Represent the following complex numbers in an urgent diagram. Complex number of source of the word kubatasha urgent diagram kumuj. Wahan soshagnai urgent diagram marka arafta ina savirto. Baraha at kusamani so diagram ka. Wahalaga so lehsarta complex number ka adiga lukusinayo. Complex number kasta bar ayoku araya. وحنا لوقاتا برتا كومبلكس نمبر كا لوقاتي هذه كومبلكس نمبر كا لوقاتي Z5 بونتي غا او لالاينا بونتي 5 او بحيني سيا دو اسكويشان اديغا اد وحسوسوتا ما دارت وكتي كتا نو بروبلم هذا وحا هيسنا كومبلكس نمبر دان ايا لايستا قار ولوغو سيي ريال كا اي ايماجينري غو لوغو شيغي كومبلكس نمبر دا قار كود وحا لوغو شيغي imaginary clear real ka lagu sheegin qaar waxa lagu sheegay real ka imaginary lagu sheegin adiga kuwa labada party hal party lagu sheegay party ga maqan waxa u niyeesaneysa oo qaadanaysa zero kadibna diagram ka ay ku muujin doonta mid kasta bar ay ku dhali doonta complex kan madama ki kuwad u yahay barta uu ku dhalaayo waxa u bixinaysa b1 u bix waxa soo qaadanaysa real case imaginary case real case waa 2 imaginary case waa 1 either one or son 1 waa kana 2.1 complex case kan asna wuxuu ku dhala point kale maadaama kale baad u yahay point 2 ubah barta uu noo dhalaayo real case imaginary ga loo kala qaadana waxa loo bixina minus 3.2 ayaa loo bixina kana wuxuu noo dhala bar b3 ubixi waxa u qaadanaysa minus 3 over 2, minus 5 over 2 ay u bixinaysa kan asna bar uu ku dhala barta uu ku dhala waxa u bixinaysa b4 waxa aad haysataa qaybta imaginary ga real ka ka maqan real ku waxa u qaadanaysa 0, waxa dhaysa 2 kan aan ugu xiga waxa u bixinaysa b5 ay u bixinaysa imaginary ga haysta real ka ka maqan 0 u qaado 0, minus 4 kan aan ku sii xiga wa 3 dan waxa loo qaadanaa b6 waxa haysta real ka kaliya oo 3 ah imaginary ga ka maqan 0 u qaado kan ugu dambeeyo waxaan dhaynaa b7 ama 0.7 waxa haysta minus 2 imaginary ga ka maqan 0 ayaa u qaadanaysa saa marka u sameeyso complex number kasta riga uu ku dhalay waad ku hor qortay hada urgent diagram ka toos ayaa u muujin kartaa y axis kan waxa loo bixinaa imaginary axis x axis kan waxa loo bixinaa real axis baraha waa isku raadinay x iyo y waa taqana real ka qaybtan wuxuu ku yahay positive qaybtan negative kor wuxuu ku yahay positive imaginary ga hoos wuxuu ku yahay negative waxayna kala matalayaan kan wuxuu matalayaa dabaal x wuxuu matalaa kan wuxuu matalayaa y wuxuu matalayaa isku raadi marka labadii barba meesha ku kulmaan bar u samee bonti dhe waa waxaynu ku kala matalayaan x y x oo 2 plus waa bartaan y oo 1 plus waa bartaan tan soo dhaqaaja tan soo dhaqaaja kan waa soo wadaysa kan soo meesha ku kulma bartaas point ku samee waxaan u bixinaysa b1 u bix point 2 minus 3 e 2 minus 3 oo x ah waa bartaan iyo y oo 2 plus ah y2 plus waa bartaan kan soo wad kan soo wad kan waa soo wadaysa kan soo wad bartaana ku kulmayaan waxa u bixinaysa b2 u bix b3 waxa waa minus 3 over 2 3 over 2 waxa u dhiganta 1.5 kan wuxuu u dhigmaa 2.5 ayuu dhigmaa x oo 1.5 ah oo minus ah x oo minus bartaan y link dhankan y 1.5 tii lagu dhaho 1 iyo 2 intu dhexaysa waa x oo 1.5 y oo 2.5 oo minus hoos waa ayadana y2 waa kana 2.5 kala barka bartaani noqonaya marka kana waa kana intuu noqonaya soo wad bartaasi ku kulmaayeen
بينا وحاو بحنيسا بي 3 بي 4 اكس منجرو لكن واي او 2 بلس ا واي او 2 بلس ا وبرتان حاو بحنيسا ايدنا بي 4 بي 5 وحالو دحي واي او ماينس 4 ا واي 4 ان كان هوسا واي حديسا بي 5 x او 3 بلس x او 3 بلس برتان واي ما هي لي واي 0 waxaa laga wadaa واي ما jirto واي 3 بلس برتان واي waxaa u bixinayna marka b 6 ayaa u bixinayna pointigaas p 7 ama point 7 waa x oo minus 2 x kan kaano plus ku yahay minus waa برتان oo minus 2 hadii lagu dhaho برتان ayaa noqonaysa برتان waxaa ku sameysmaya point 7 waxa soo garnay example 2.18 If B1 and B2 represent the complex numbers, هدي B1 and B2 أي كلمة تلايان لبدان complex number أي ماشي نوغو كلا قران B1 هدي أي متليسو Z1 أو لمدة 3 plus 2i B2 نا أي متليسو أما لو قادان آيو وحا أي Z2 متليسو Z2 هدي أي متليسو minus 2 plus i تاسيو حالا قودا Z1 وحا real real imaginary u ah b1 u bixi z2 waxa real imaginary u ah b2 u bixi oo x y u kala qaada ayuu ka wada respectively say u kala horayaan show waxaad ku muujisaa an on an urgent diagram diagram urgent diagram lahayo ku muuj the point is representing baraha metelaayo qaybahan soo socdo intaano dhan ayaa laga rabaa in aad soo hesho waxa laga rabaa in aad soo hesho 2z1 wa z1 labelabki 2z1 bala z2 ina isku soo darto wa operation z1 minus z2 operation kala way z1 conjugate bala z1 caadi ah isku soo dar z1 conjugate bala z2 conjugate intaas ina soo sameys ayaa laga rabaa saadigu u shaqeyso marka hore waa in aad complex number kasta aad soo ogaataa waxa uu la eg yahay ama waxa uu pointigiisa yahay complex number kasta pointigiisa qor marka qorta kadib ay urgent diagram ka laga hadli karaa anaga marka hore waa inaan bedelnaa qaybaha meesha uu qor ugu jeedaa z kan maadaama z1 uu yahay pointiga uu wuxuu ino dhalaa point 1 ayuu ino dhalaa b1 uu ino dhalaa x kisi waa 3 soo qaado comma dhe y disana waa 2 u qaado waxa u qaadanaysa marka 3.2 z kan waa z2 wuxuu ino dhalaa asna b2 ayuu ino dhalaa waxaan u bixinaynaa asna minus 2.1 b1 b2 waa haysataa b3 kan waxa u qaadanaysa b3 saasa u sii wadaysa marka laakiin marka hore waa inaa soo saarataa z1 labalaab keeda raadi wixii z1 ku soo baxay laba ku dhufa ayuu ka wadaa tuudan soo qaado z1 maxaa haysataa z1 maxaa haysataa 3 plus 2 ayaa haysataa equal 2 times 3 waxa waa 6 plus 2 times 2 waxa waa 4i pointiga hadda halkan ka sameeyo waxaad dhahaysaa bidan maadaama b2 ay tahay tan waxaa u bixinaysaa b3 waxaan u qaadanaysaa 6.4 u qaado 6.4 maxaa yeelay complex number kasta waxa uu ku dhalaa bounty 2z1 bala z2 2z1 hadda ayaan soo saarnay 2z1 hadda waxa inoo soo baxday 6 plus 4i plus kan dhexda dhig waxa ku daraysaa z2 z2 waxa haysataa minus 2 plus i ayaa haysataa hal mar ayaan dhahaynaa wax ay dhalayso ayaan qoraynaa equal ayaan dhahaynaa waa laba complex number y labada realka iyo labada imaginary-ga saasaa u sameynaysaa labada realka waa 6 iyo 2 haddii la kala jaro waxaa kasoo baxaysa 4 labada i hal i kasoo qaado 4 iyo 1 haddii la isku daro waxaa waaya 5 oo plus ah pointiga halkan ka dhalanaya waxaa loo bixinaa point 4 point 3 ah point 4 maxaa loo qaadanaa 4.5 ayaa loo qaadanaa waa 4.5 pointigana kala inta ka sameynaynaa z1 iyo z2 soo kala jar z1 adi maxaa haysataa waa 3 plus 2i minus z2 maxaa haysataa
و minus 2 plus i ايا حيثتا equal سو قاد minus كان هورتو انتو كدعا كدب نتري دا سو كدر سما هورتو كان هدو minus كدعو plus و نخونا يا 3 دان هدي 2 دان لو جيو و 5 minus كان هدنا plus كانو كدعا انتو حي نخونا يسا minus 1 plus 2 اي minus 1 و حاكا سو بحيسو 1 لكا سو بحيسو 1 كمالو قورا يمركا i ليل دا كدب بونتيغا و حلو بحينا بونتي 5 بارتا شانات مركو حي نخونا يسا 5 a 1 حلو قادنا 5,1 conjugate دي ايا بلاو دي مركو اينان سيكار اصو ديارنا z1 conjugate يا z2 conjugate كا سيكار او ديارنا اينا z1 conjugate كي دو حو نقونا ايضا كور استار لغا ساري حان لينا equal مركا عرب تقيفتان conjugate كي دي انار هادي سو ريال كا سيدي سالو سو ديگا imaginary-ga calaamada laga bedela minus 2i ay noqonay wuxuu ku dhala asna point point kiis waxa u bixinaysa b1 star ayaa u bixinaysa b1 star markuu xun qorayaa 3, minus 2 ayaa loo qaadanaa z2 dan aydan raadi conjugate keda z2 conjugate maxay noqon doonta realka sidii uu soo qaado oo minus 2 ah imaginary ga calaamada ka bedel plus u wata minus c minus i de bontigiisa qor maadaama kan z2 oo star ah u yahay bontigan waxaa loo bixinaa b2 oo star ayaa loo bixinaa waxaa loo qaadanaa minus 2, minus 1 labadoodii hadda waa diyaarsatay mid kasta maadaama hadda z1 star z2 star uu ku diyaarsan yahay operationada aad u samayn kartaa waxaan diyaarinaynaa z2 oo minus lagu garaacayo z2 waa intan minus kan wax ka soo qaad z2 waxa haysataa minus 2 plus i equal ku garaac minus kan oo ku dhaca waa plus 2 minus kan oo ku dhaca waa minus i kadibna complex number kan point ahaan hadii loo qoro wuxuu u dhigmayaa qolnaha point maadaama point kan point 5 u yahay point kan waxa la ahaa point 6 waxaan dhahaynaa marka 2, minus 1 ayaa u qaadanaynaa i waxaan diyaarinaynaa z1 star ama z conjugate oo lagu daraayo z1 caadi z1 conjugate waa kana anaga intaana haysanaa waxaa haysanaa 3 minus 2i ayaa haysanaa close bracket eh plus kan waa soo qaadanaysaa z1 oo caadi ah ayaa ku daraysaa z1 oo caadi waxaa la haystaa 3 plus 2i equal ayaa soo qaadanay waa adding two complex numbers labada realka ayaa isku daraynaa 3 dan iyo 3 dan haddii isku daro waxaa waa 6 labada imaginary-ga waa minus 2i iyo plus 2i labadan move way isku baxayaan 0 marka ma la qoranayo 6 ayaa soo baxday pointigii ka koreeyay maadaama point 6 uu ahaa pointigan waxaa loo bixinaa point 7 point 7 waxaa la haystaa kaliya qaybta realka oo 6 ah imaginary-ga lama haysto booska y-da waxaa loo dhigaysanaa 0 waaye pointigan ugu dambeeyo waa z1 conjugate iyo z2 conjugate ayaa la isku daraya z1 conjugate waa kana waxaa la haystaa z1 conjugate 3 minus 2i ayaa la haystaa balaaska soo qaado waxaa ku daraysaa z2 conjugate z2 conjugate waxaad haysataa minus 2 iyo minus i ayaa haysataa labada realka haddaan kor marno 3 dan iyo 2 dan way kala jarmayaan waxaa ka soo baxayso 1 labada imaginary-ga minus 2 iyo minus 1 haddii la isku daro waxa waaye minus 3 oo i ah waxaan qoreynaa hadda pointiga pointigan maadaama point 7 u ahaa kan wuxuu noqonaa point 8 nambarada waxaa u kala qaadanaysaa si ay u kala horeeyaan kan hore waxaa loo qaadanayaa booskii x-ka kan dambe oo i la ila socota oo minus 3 ahna waxaa loo qaadanayaa booskii y-da ayaa qaybtaas marka aad dhamayso waxaa u soo laabanaysaa sida aad argentii diagramka ha u sameyn lahayd waxaan soo sheegnay ama aan dhahaynaa argent diagram marka aan sameynayno anaga hadda complex nambarada aan haysano kuwana waa kuwo single bonds
كونا وحكا إمانا يعني operation is why or balance minus times divide or why waxaa lagu hormarayaa shaqada marka hore waxaa la sameynayaa baraha kili kiliga kadib waxaa la sameyn doonaa kuwa operation iska or balance minus ka u dhaxeeyo hadaan kor marno kuwa singlada marka hore calaamadey soo ogow kuwa singlada hadii la fiiriyo waa 6 ko bontigan bonti 2 bonti 3 gan bonti 4 gan بونتيغان بونتي 5 وكور نقونا إيا بونتيغان بونتي لحوة لحذاس ما دام كلي كلي إيهين لحذو ذا أياد مركور كود ديارينا إيسا أرجن دي تايا قرامك كدب أيا كو أبريشن إسكو صولا بندوتا أدام كوان كور مرنو زد وان بونتيغا دا حواي 3.2 أرجن دايا قرامك مركا أسمينا إيسو هورزونتال أكسس كان وحان دينا و real axis real axis ka qaybtan wuxuu ku noqonaa positive qaybtan wuxuu ku noqonaa negative one boski y axis ka waxa lagu qorayaa imaginary axis ka y da kor wuxuu ku noqon doontaa negative hoosna wuxuu ku noqon doontaa positive one baraha sida graph caadiga loo sii guri jiray ee coordinate balaynka oo kale ayaa u sabireysa baraha single kan kor marayna barta hore wuxuu ku dhahay complex number كان أسمينا هايو و 3 x أو 3 بلاس أه هي y أو 2 بلاس أه x أو 3 بلاس أه و بارتان y أو 2 بلاس و كور و بارتان بارتان صوبت بارتان صوبت لبدا برود بارتا اكو كل مايان و بارتاس بارتاس وحا أو بحينيسا بوينت 1 براها سنجل كا باركستا ماركا آسابرتو وحا ستوس ugu xiri doonta originka bartan hadda maadaama aan sawirnay waxaan si toos ugu xireynaa marka originka ayaan ugu xireynaa maxaa sameeyay bartaas z1 ayaa sameeyay halkaas waxa ku qornaysa z1 barta labaad noo sameey barta labaad waxa waaye z2 z2 waxay noo dhashay bartan oo ah minus 2 iyo 1 x oo minus 2 ah x waa lenkan minus 2 waa bartan y oo 1 plus ahna waa kor y bartan soowad bartan soowad labada barood bartaas ku kulmayaan bartan waa 0.2 bartaas waxa si toos ugu xirtaa originka ku xir waa kaasa way ku xirantay originka ayaan ku xirana marka origin ku xirno maxaa way marka ayadana waa z2 waa kaasa waa la sameeyay kana ku xijeena saddex bartan saddexadan sabareyna bartan waxa u qaadanayna waa Z1 أو double كده و Z1 level lab كده واي Z1 level lab كده وحنا سيسو بونتيكان أو 6.4 X أو 6 أه يو Y أو 4 أه 6 بلاس و برتان 4 بلاس ديلت هانو و برتان و برتان وات برتان و وديسا برتان و وديسا ماشي أكو كل ما يوم و برتاس برتاس هالكاس وحا أبحينا يسا برتاس 0.3 labadooda meesha ku kulmeen waa 0.3 bartan waxaa ku xireysa marka bartan kala ku xire maxaa yeleey z1 double ayaa lagu dhahay waa laba z1 oo kale ayaa laga wadaa waa z1 kan oo lagu daray z1 kale 2z ayaa laga wadaa marka waxaa soo qaadanaysa bartan ayaa ku xireysa laynkan dheer oo dhan marka wuxuu noqonaa 2z1 ayuu noqonaa waa z1 laba lab kid ayuu u taagan yahay waxa dhayna z2 ayaana la hadana oo minus ah z2 oo minus ah waxayna siisay bartan oo ah 2.1 x2 plus ah waa bartan y oo minus 1 waa bartan waa labadan barood bartaasi ku kulma kan hadii la soo dhaqaajiyo kan la dhaqaajiyo bontigas marka waxa u bixinaysa waa 0.6 y bartan waxa si toos ugu xireysa marka originka ayaa si toos ugu xireysa waxaan u bixinaysa minus z2 ayaa u bixinaysa halka marka ay joogtid waxaa la sameeyaa parallelogramka is completed waa la dhameystirayaa marka waxaa la soo qaadanayaa waxaa lagu sameeynaa transformation dhinaca ah haysata ayaa qaada dhinaca kale ayaa la geeyaa waa la isku xirayaa waa marka waxaa la dhahaa dhinacan dhan maadaama uu yahay 2z1 uu noqonayo isla asaga oo kala soo qaad maxaa yeelay hore waxa u soo bartay
هدي بارلو غرام كا انسو قادنا اوكرا اما انسو قادنا كواتر لترال كا افر جيسولا انسو قادنا ركتانجل كان هدي دين عن وياي 3 دين عن وياي تسالحان 5 وياي افر تا دين لبدا لنجي ثيغي لبدا ورثيغا ميت كاميد هدي لغو شاغو ميت كاكل وليميني كان هدي 5 ونقضو كان وحو نقول لها 5 كان هدي 3 وياي كان وحو نقول لها 3 واجب معها مركا ان كان لغو شاغو اذيك هدا كان سانو كالو كومتلا ما دام زدتو انت لغو شاغي انت انا زدتو نقوني سو اسكا عدهاي قيبتان ما دام لغو شاغي او ايضا ان اي تهي زد 1 لبلاب كده 2 زد 1 اي تهي قيبتان كلا اي كسو هرجيد اوبسيت كو انا انا 2 زد 1 اي نقوني سو مركو حالا سمينا والا اسكو حيرا لبدا نعبا لنا عان مركو حالا سمينا transformation ولا جيدا ساسال ليه دونا و ايضا و 2 زد 1 واي و قيبتان ايضا لميت هذا كان على سوق هذا كان أيام لقوا حير دونا وح سايت كان وياي أيو سايت كاس كلا نقولها بارلوغرام ك بارلوغرام ما دام قيبتان إتاي زتو إتاي قيبتان أيضا وحين قنيسا زتو أي نقنيسا لبعض برضه كوس هرتاي ستح برضه ما دام اسمه يصير زت ون ستار وحين اسمه يصير تري كومو ماينس تو إكس أو تري بلاس وبرتان واي أو تو ماينس أخنا وهاس وبرتان لبعض برضه صوت بارتاس يكو كل مايان بارت يكو كل مايان وبارتاس بارتاس بوينت كو سميسو بوينت كاس وحا كو خريسا اوريجين كا بوينت كان سو قاد وحا كو خريسا بارتاس كو خريسا بوينت كان وحا واي وا زد 1 ستار واي وا زد 1 او ستار زد 2 ستار نا اما زد كونجو زد 2 كونجوجيت كده وحي سميساي ماينس 2 كوم 1 اكس او ماينس 2 وا بارتان y او ماينس 1 احنا وبرتان كان صوبت كان صوبت برت كل ما يوم وبرتاس برتاس بوينت كو سمي كدبنا برتا وحا كو خيرتا اوريجين كا كو خير وحانا او بخيسا z2 ستار وحا او بخينيسا z2 ستار اي او بخينيسا اما z كونجوجيت اي او بخيني قيبتان كلا ايا او سو لابانه marka قيبها هاد ما دام سا او سميساي وا دمهيساي كوبي كلي كليغا اها كوبا اوبريشنادا او سو لابانه operation هذا حقه هرايو كو أن تكت أن لسارين واي كو كانوا Z1 و 2Z1 بلاس Z2 2Z1 إيا Z2 بلاس كمعنيه ذو حالقه وذا إسكوحر 2Z1 أيا وحاكو حريسا Z2 أيا كو حري هداي أيا سمعنا أنا مارك operation هذا و 2Z1 ومت كان 2Z1 أيا وحاكو حرينا Z2 أيا كو حرينا Z2 نمارك واكنا 2Z1 كان أيا Z2 لغو حرا operation kan aniga hadaa iska hor marinaa kan marka saasa ku sameeynaa hadaa ayaan sameeynaa barihiisa marka maxay noqonayaan 2z1 + z2 bountigu wuxuu noqonaa 4,5 x of 4 + y of 5 + 4 + waa bartan 5 + oo y ahna hadii lagu dhaho bartan ugu koreysa waa marka labadooda hadii kan labado kana labado bartaas ay ku kulmeen hayaan waa بارتال كاسي دي علاد Z1 يا Z2 أسوا كلا جريسا أو عادي أحوا Z1 يا Z2 بارتا أي سميان هورتا و 5,1 X أو 5 بلاس أه و بارتان Y أو 1 بلاس أهنا و بارتان تانا صوبت تانا صوبت باركا تاسي كو كل ماان بارتاس أيا كو سميسا ليسا لبع 5,1 وحي نو سميسا بارتان 5 و بارتان 1 تانا و باركان بارتاس مركا أن سمينو 5,1 حواي و Z1 يا Z2 أيا لو حريا إنتان وحواي Z1 وكسو حريسا يا Z2 ولو هاي Z2 نو هل كان وكو حريسا أيضا نسيدو كلا وحاي نوصو حرطي operation كان كلا و Z1 star يا Z1 هذه أه أيا اسكو حريسا برطا أي سميين و 6,0 X أو 6 بلاس أه بارتان ايا اي نقونيسا بارتاس مركا اه تكتو وحوكو لحي وحا اسكو حيرتا بالاس كما ايه اسكو حيروا ايا Z1 كونجوغيت Z1 او كونجوغيت اه وحا بارتان واي انتا كو لباتا ايا وحا اسكو حيرتا Z1 آلي Z1 آلينا واتنا انتان ايا كو اكتا وحا لو مركا بارتان سوقة بانيسا بارتان ايا كو حريسا حدانا كان ايا سوقة بانيسا waxa ku xireysa kan ayaa ku xireysa maxay leey intan ayaa ah z1 conjugate intana waxay tahay z1 oo caadi ah waa balaas ku isku xir waa isku xirtay
transformation ayaa sameeyse kan ugu dambeeyo operation ku ugu dambeeyo z1 conjugate iyo z2 conjugate isku soo xir ayuu ku dhahay z1 conjugate waa intan horta barta sameeyso barta waa bond 8 waa x1 plus y3 minus x waa kana 1 plus waa bartan y3 minus y hoos 3 ku tahay oo minus ah waa bartan tan soo wad kan soo wad barta ay ku kulmayaan waa bartaas barta horta bond ku sameeyso wuxuu ku dhahay marka labadaas barood oo z1 conjugate iyo z2 conjugate isku soo xir z2 conjugate waa intan z1 conjugate na waa kana waa intan waa labadan barood ayaa isku soo xireysa marka isku xireyso kan waa soo qabane kan ayaa ku xiri doonta kan waa soo qabaneysa kan ayaa ku xiri doonta waa z2 conjugate waa intan z1 oo conjugate ana intan ayaa ay noqonaysa waa wax kaloo hadda inoo dhiman operation kale ma jiraa haya there is no any other operation example kan intaas inoogu egyahay exercise aan noogu xiga exercise kan aad isku soo dayi doontaan ayaa rajaynayaa wabillahi tawfiq.